سياسيين تكون مثل قبل كهود حكومة يحسبي هذا معارضك وهلك وحوي قبل كلاجأ صار دعي وحوي يعني يو كواس وحوي تشوجا دنه هو ذو كلي دنه هو ذا شخصي أو كلي أي يجو أكتان نمن هذا الكلور أوران كريه وضد كود أو هذا اللي كريه وحوي وضدك هذا اللي كريه أنا قمار كني من كاس والله بالشدة قبل كهود وبالش سكتنيرة dadii gobolka haw tagaysiina ay noqoto wada reerada ay noqoto kuwi kale waxa weeye gobolada kale ee Soomaaliland tagayna wada qaran lagu magacaabay halka wadadii gobolka hawna wada qabiil lagu magacaabay gobolka haw waa gobolka ku caan baxay dhagax meel la dhigo ee mashruuc waxa weeye la musuqo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkan waa horyaal tv waxa barbarkay ku sugan mid ka mid ah dhalinyarada gobolka haw oon ka wareysan doono ugu horeyn xaaladda gobolka Hawd uu ku sugan yahay iyo muranka ka taagan wadada isku xidha gobolka Balagubadle ama gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex ugu horeyn waxa kugu soo dhawaynaya Horyaal TV Maxamed Axmed Barre bal waxaad ka waranta xaaladda gobolka Hawd iyo muranka ka taagan wadada Balagubadle in gudida gacanta ku haysa wadada isku xidha gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd waxay jireen horta waxa weeye 13 sanadood gudidaas waxa weeyaan waxa ku godan farba ku godan iyaga laftooda dhalay caan badan bay leeyihiin ma jirta sanad kaliya oo ay bulshada horteeda soo fariisteen oo ay yiraahdeen waxa weeyaan waxa saanu qabanay waxa saanu qabsomay intaas aan lacag hayna yani transparent iyo waxa weeyaan la xisaabtan gudidaas kama hayno inay ka aqbalayna waanu rajaynayna waayo waxa weeyaan gudidaas waxa weeyaan u badan yihiin gudi waxa weeyaan dawladda xubno dawladda ku jira ayaa gudida ku jira marka nin dawladda ka shaqeeya shaqaalaha dawladeed mana diidayo madaxweynihiisa iyo wasiirkiisa hadalka yiraahdo marka waan aaminsanahay inay ka aqbalaan madaxdii kuma talisay gobolka Hawd xukuumadda halkayaga xaalkooda maraya maxay si kala ogi maxay si ka ogihiin arrimahan ka taagan wadada iyo muranka siyaasiinta kuma talisay gobolka Hawd xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waa halka waxa weeye gobolka looga soo dhacay waxa weeyaan iyagu kuwaas waxay u joogaa danahooda kaliya danahooda shakhsi oo kaliya ayay iyagu eegtaan niman hadal kulul oran karaya oo dadkooda u hadli karaya oo waxa weey wadada ka hadli karaya anigu ma arkay nimankaas niman aan wax ka sugeynina nimanka maaha waxaa uga qorsheysan dadkii ay matalayeen markaa haddii ay danahooda ku mashquulsan yihiin iyo arrimaha u gaarka ahaa maxaa u qorsheysan deegaanada ay ka soo jeedeen wax talaama ka qaateen wallahi bulshada gobolka Hawd waa bulsho iska danyara weeye way og yihiin waxa weeye dayaca ay ku sameeyeen xukuumadii waxa weeye kala dambeeyay ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya gaar ahaan labadii xukuumadood ee ka dhashay xisbiga xisbul haakimka kulmiye inaanay waxba u qaban waxa weeye bulshada gobolka Hawd way ka dhareegsan yihiin imika go'aanna way ka gaari doonaan insha Allahu ta'ala sida waxa weeye loo dayacay ee xukuumadda Muuse Bihi iyo xukuumadii Axmed Siire ay u dayaceen iyagana dhulkooda ay waxa weeyaan wadooyin uga dhiseen ilaa maantaba waxa weeyaan wadooyin uga socdaa wadanka wadadii gobolka Hawd tagaysiina ay noqotay wada reerada ay noqotay kuwii kale waxa weeye gobolada kale ee Soomaaliland tagayna wada qaran lagu magacaabay halka wadadii gobolka Hawdna wada qabiil lagu magacaabay barow waxyaabaha kale aan doonaynaa kugu daroon maanta kuu soo booqday waxa weeye Horyaal TV uu soo booqday gobolka Hawd waa gobol waxa weeyaan 14 gobol ee Soomaaliland ka koobantay gobolka Hawd waa gobolka ku caan baxay dhagax meel la dhigo mashruuc waxa weeyaan la musuqo oo waxa weeyaan hadii mashruuci waxa weeyaan waxa la yiri imika library ba la dhisay library-ga wuxuu ku soo koobay hal qol oo waxa weeyaan meel banaana oo duura ku yaala bangi ba waxa weeyaan bangiya ayaa laga dhisay gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland sida Caynabo Gabiley iyo Oodweyne saddexda baan ee aan sheegayba waa dabaqyo waa laba dabaq mid kasta laba dabaq buu ka kooban yahay bangigii gobolka Hawd loo dhisay isagoo in badan reegay ayaa haddana waxa weeyaan hal dabaq laga dhigay oo halkii dabaq haddana la sii musuqmaasuqo afar qol oo keliya laga soo reebay marka gobolka Hawd waxa weeye dhibaatooyin badan baa haysta oo nagaga yimid xukuumadihii labadii xukuumadood ee waxa weeye gobol labadii xukuumadood ee xisbiga kulmiye dhalay Tiimo ee Axmed Siiraayo iyo Tan Muuse Bihi ee maanta sii galbanaysa waxa weeye wax ma jiraan waxa weeye lagu faani karo maanta xukuumadahaas oo ay ka dhisay Axmed Siiraayna taalo ayuu noo dhisay oo yidhi waa taaladii mujaahidiinta Muuse Bihi Cabdina wuxuu noo dhisay ee waxa weeye garoon qabyo ah oo waxa weeyaan deyr ku soo waxa weeye deyrkii macalaan la dhameystiray garoonkii dhamaa ee gobolka Hawd loo dhisay
وحن نقضي وحل سوسي نينان ديغان كحين لباتوين ككلان حيث وحا كميدا إن قدد قردراسيه دو أي قردراسيه دو قبل كهول لغفلونيو أي سوسي سداد عن ديغان كحين ووحوي يعني أو أي أه dadan gobolka hawdu dhalan ayaa qandaraasida la soo siiya qandaraaska waxa weeyaan sida tusaale ahaan qandaraaska ee garoonka bali gobolnina deegaanka ay mala soo siiyay waxa weeyaan wuxuu kaga tigay deyrkii oo qabyaa iska daa wuxuu garoon u dhisee deyrkii oo qabyaa buu kaga tigay library-ga waxa weeyaan isaguna qolbu ku soo koomay bangigi oo isagana la shaxaaday waxana la isku haystaa barow een wadada bali gobolnida dhibaaymka dooda taagan gobolka taagan wax kamida halka laga bilaabayo wadadii bali gobolnida waxay ku joogtay een wadada bali gobolle ee waxay ku joogtay jaamacadda waxa weeyaan alhuda ama beerta adna ayay ku joogtay waxa weeyaan roog uu ku joogay dabadeed waxa weeyaan intaasna waxay ka mid ahayd markii hore gobolka hawd intii aan la rarin kontrolka maanta intii la dhisay 10 kilometer ee gudida wadada bali gobolle dhistay maanta waxay ka mid yihiin gobolka marada jeex bay ka mid waxaana la isku haystaa ma mitirka laga bilaabaya oo gobolka hawd ka bilaabmo mise beerti adna ayaa laga bilaabaya labada doodood baa waxa ayaa beeshi ku dhex jira ee waxa weeye sida cadna ee waxa weeyaan gobolka hawd wuxuu ka bilaabmaa mitirka marka waxaan gudida leenahay in laga bilaabo de mitirka intana waxa weeyaan inuu moogo u dhiso intii waxa weeyaan aan dhisanay hadaanu nahay gobolka hawdna in lacagteedina loo celiyo dawladda hoose hargeysa ee waxa weeyaan la soo wareegtay deegaanada waxa weeyaan ay wadadan dhex marayso in lacagti loo celisaayeen doonina een waa hagaag maxamed waxaan joogna guntii gabagabadii wareysiga baaqa adiraysid iyo cidaad u diraysid baaqayga u dambeeya ee aan dirayo waxa weeyaan afar qodob buu ka kooban yahay qodobka koobaad oo ah xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaan leeyahay $200,000 ee aad wadada ku soo darsateen iyo waxaan idiin gelinay idiin gudnay haddaanu nahay gobolka hawd way kala dheer yihiin waxa weeyaan wax aanu qaadan karaynana maaha haddii ay gudida soo qaadina waxaanu leenahay waxa weeyaan waxaas waxaanu garanaysaa shacab ahaan aanu qalana maaha waxaanu idin ka fadhinay inaad $200,000 haddaad gudidiitiinna iyo haddaad xukuumadiitiinna dee may ahayn gudida wadada bali gobolle 13 sannadood bay shaqaynaysay wadaduna halkii bay taagantay 2014 uu axmed siiraay madaxweyne axmed siiraay kaga tegey gudidaas waanu dhaliilsannahay gudida waxaanu leenahay hanashadaha soo hor fadhiisato ha la xisaabtanto shacabka hanoo qabato waxa weeyaan kulan weyn oo aan la xisaabtamayno oon su'aalo ku weydiinayno waxaan kaloo dalbanaynaa in gudida la bedelo gudidaas oo muddo dhaaftay oo 13 sannadood waxa weeyaan in xilka haysay waxa weeyaan waanu haysanaa dad ka karti badan oo noo shaqeeya oo wadada waxa weeyaan noo dhameystira in laga bedelo xubnaha gudida oo u badan ganacsato siyaasiyiin iyo shaqaale dawladeed taas oo aanu ku dhaliilsanahay waxa weeyaan danahoodi gaarka ahaa inay ka raaceen dantii loo doortay ee ahaa dhammaystirka wadada bal isku xidha hargeysa bali gobolle taasoo dhibaato ka hayso baabuurta u baxda bali gobolle iyo hawdka u baxda